ayada oo maalintii labaad shacabka ku dhaqan degmada Bardaale ee gobolka Bay ay dayactir ku wadaan xarunta degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxa saaka aroortii hore halkaasii booqday gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaagar Cabse asagoo hindhindheen ku sameeyay habsami u socodka howlaha shaqo ee halkaasii ka socday gudoomiyaha ayaa halkaasii markuu booqday mar uu la hadlayay TV-ga caalamiga Star TV waxa uu ugu mahadceliyay shacabka sida wanaagsan ay dowladnimada ay u muujiyeen asagoo dhanka kalena baaq u diray hay'adaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay gacan ka siiyaan maadaama 77 ay si wada jir ah iska wax u qabso bulshada iyo maamulka oo isku xiran ay u wadaan howlaha shaqo ee degmada Bardaale lagu dardar gelinayay sidii bilicdada loo soo celin lahaa waday atire ee leen baahay oo qalabka baahay qalabkaas dawladda ku sugu hayna ee saldhiga saasato ee jidtiyadi saasato bilic magaaladana aragnay ee aragaha ay kuley Bardaale ee isbitaalka Tumdareer isbitaalkaas ay kuley in aad kasto oo tarlada walaa soo buu fadhiya soo bini marka ee warino gohorna inuu tumunki beer roogna isbitaalka soo bini degbada ee xirka lagna ma la dalan lagna ma leh labaatan beer ilaahay ma arday calafka ku weeyaa labaatan gaas beer isbitaal soo bini yalla fadhi oo kamaamulaha maamulkan hoggaamiyo bal go'aanka deernay in uu hagaajin wal kasta oo system ee dowladnimada la hagaajiyo una hagaajin marka ku araga haytaan maamulka shaqo ku dareertii wal suubsadaha shacabki nool ee degmada Bardaale ay iska wax u qabsan lagna wal masiyahay laakiin guud ahaan shacabka jeheyni ee in iyo dalka iyo leeyin ee dalkana dowlad ku jirta dowlad lagna noolada kornay iyo tusin marka meel kasta oo jeheyni la socotaan ee boorka Bardaale iyo saas wala geed hay baafadii shacabka degmada araga ay tan GTO degmada haa isin saasato shacabka wali dhiir gelinayna iska wax qabsan amir dalka suuriyada oo saaran qasada degmada degmada ka baa suuriyada saaran aniga wali oo gobolay shacabka ka jeheye qaab kasta oo nabad iyo dowlad la galo marka araga ay tan shaqada maanta lama dareerta ku saaraa wali geedan ku baadi wali suuriyada dadahay oo bilaabay walaa bilaa uni hawadni hawad tashad ila toqtaan garab baa ila sama falka ee dowladda tii tirsana dowladda Soomaali ee walaa walaa garab diisi fadi ee ayda shaqo la fadaanay degmadi ee xafiisiga ay walaa jeenay galay muddo kowaad majalmaad baaq shariin madrani wal fadaanay inno garab si walaa walaa on maad garab ku baahna illa ay had uni badalahayn wal warbadan ee hay'adahan kulli wali hanu mardeen afjoog aad kaay may kaftaan may bilaawdaas un walbadan bilaawni 170 suubsiin sadexdan ma dhimanayni dhimaasiro faa insha Allah taala xafiisayada golaha deegaanka degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa muddooyinkii la soo dhaafay ba waxaasi iska wax u qabso ah shaqooyin kala duwan ugu qabanayeen shacabka kala duwan ee ku dhaqan afarta xaafadood ee degmada Bardaale ee gobolka Bay iyada oo bilicda xarunta degmada la muujinayay isla markaana maamulka hore uu ilaamiyay in xarunta degmada si toos ah ugu hawlgali doonaan golaha deegaanka degmada Bardaale ee gobolka Bay Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV